waxaa maanta degmada Shiikhe ka tirsan gobolka Saxiix taageeradooda ku soo bandhigay murashaxiinta xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxay golaha deegaanka ee degmada Barbara nambarkiisa codayntuna yahay 202 iyo Cabdullaahi Xuseen Aw Maxamed oo u sharaxay golaha wakiilada ee gobolka Saxiix astaantiisa codayntuna tahay maroodi labadani murashax ayaa waxay ka sharaxay in xisbiga kulmiye boqolaal ka mid ah taageerayaasha labadani murashax ayaa waxay soo bax ballaaran ay ka sameeyeen degmada Shiikh ee gobolka Saaxil iyagoo sidoo kalena socod lugo ku soo maray jidadka waaweyn ee degmadaasi taageerayaashani ayaa waxay siteen astaanta labadani murashax sidoo kalena waxay wateen gaadiid aad u tiro badan waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheikh Ibraahim Cabdullaahi Cabsiye waxaanu labadani murashax uu ku soo dhaweeyey degmada Sheikh waynu isognahay soo nimankaa maynaan wadin miyaynu qarsanaynaa shalay rag baa hadlaya tijaara degmadana u dhashay laakiin kumuu dhalan wuu dhashay ini waxa la keenay 8 sano kadib ayaa garamadii kubadda la keenay buu yidhi waxaan leeyahay sharabaad ma keentay adigu sharabaad adigu taajirkii reerkaad ahaydee sharabaad ma kaa galay sheekh anaa ka maqnaatay aanu ka gelin waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxay golaha deegaanka ee Barbara iyo Cabdullaahi Xuseen Aw Maxamed oo u sharaxay golaha wakiilada ee gobolka Saaxil waxaanay bulshada ku nool degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ay ka codsadeen inay u codeeyaan maalinta codbixinta iyagoo sidoo kalena uga mahadnaqay soo baxanay ay sameeyeen Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf weeye magacaygu anigu Shiikh baan ku dhashay aabahayna Shiikh buu ku dhashay hooyadayna Shiikh bay ku dhalatay qorshahaygu waxa weeye anigoo 30 jir baan isu soo sharaxay golaha deegaanka ee Berbera guulna waan ka keenay maantana waxaan u sharaxanahay 2 kursi marka hore waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Berbera marka labaadna waxaan u sharaxanahay meeyarka magaalada Berbera waxaan halkan uga mahadnaqayaa meeyar Cabdishakuur Maxamuud Xasan baan halkan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka intii uu nagu hoggaaminayay sheekh wax badan baanu ka qabannay rag baan arkayay meelahan ka qaylqaylinaya sheekh wixii aanu ka qabannay maamulkii joogay oo Ibraahim Cabdullaahi Cabsiye u sarreeyaaba ka mara kacaya nin aanu ilmaadeernahay ayaa halkan shalay ka qaylinayay anigu 30 jir baan gola deegaan isugu sharaxay isaguna 70 jir buu isugu sharaxay rabitaanka dadka iyaga iyo taageerayaashayada kala jooga 3 gobol ee Soomaaliland ee gobolka Togdheer gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex taageerayaashayada jooga ayaanu taageeradooda ku noolahay reer sheekh waxaan doonayaa maanta inay ii hiiliyaan khaasatan dhalinyarada iyo haweenka inay ii hiiliyaan aniguna aan berri u hiiliyo dadweynaha halka isugu soo baxay ee sharafta leh ee taageerayaashayada ah waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin guushana insha allah waa helaynaa ha ka shakiina xisbiga kulmiye guusha waa helayaa waxaan idin farayaa dhammaantiin inaad codaysaan oo qofaan codayna aanu jirin degmada Berbera waxaanu idinka codsanaynaa haddii alla ka dhigo aniga iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf inaad codkana siisaan insha allahu ka degaanka Berbera iyo ka baarlamaankaba Cabdirasaaq Qaasim Jaamac wararka telefishinka saab degmada Shiikhe ka tirsan gobolka Saaxil qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber